Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaa laga yaabaa in aad wax jeclaataan oo shar idin leh. Waxaa laga yaabaa inaad wahnaadaan oo xer idin leh. Xeerka Ilaaha og asigaa ma aragtay ummaddiisa u manaysto qofkuu rabo. Waxaan Ilaahay ka baryeennaa heshiiska Turkidda iyo Soomaalida dhexmaray ee shidaalka in uu ka dhigo mid kheyr u ah Soomaaliya. Dhibaatada meesha ka jirto waxaa waaye oo keliya musuqmaasuqa Soomaaliya ka jiro iyo hufnaan la'aanta iyo heshiisyada la gelaya oo aan shacbiga ama xukuumadda baarlamaanka laga wadaagaynin oo nin iska baxaya oo wax saxiixaya. Haddii Soomaaliya ma aragtay heshiisyada daahfurnaani lahaayeen, shakiga maanta taagan ee ma aragtay profit sharingka la sheegayo iyo kala qaybsiga shidaalka Soomaaliya oo la dhahayo 90 Turkiya qaadatay, Soomaalina waxay qaadatay 5 ama 10. waxaas ma dhici lahayn. Ilaahay khayr baan warsanin.